Assalamu alaikum, Ciid Mubarak, kull aam wa antum bil khair, goobtu waa Hidda Dhowr, kooxdu waa Fansan. Iga go'an go'anki, aqal ayag leelo. Iga go'an go'anki, aqal ayag leelo. Ubaddad dagayin. Qadiimada arko dareenka nafta ku door bidayo darta aashaq ba idare ah darta aashaq ba idare get the get anu la kurso gabda hakali Demoy ciidan kula sima miyey dunida ba jirtay Roman umada afka Soomaaliga ku hadasha iyo daawadayaasha telefishinka Saab TV baan si gaar ah ugu horeyn u salaamayaa Ciid Mubarak kula aamo aan tubi khair baan leeyahay iyo sidoo kale ka soo qayb galayaasha barnaamijka ama bandhig suugaadeen midkani kooxda Fansan iyo telefishinka Saab TV ay iska kaashadeen oo inuu caawa halkani u joogno xarunta hita dhowr ee magaalada Hargeysa sidoo kale waxaan isagana halkan si gaar ah uga saaramayaa hormuudka kooxda Fansan maalin ustaad Cabdinaasir Maali Aidid sidoo kale asxaabtan kooxda kula yeeyo dhamaantood si gaar ah wada saaramayaa si guudba en waxay halkan lagu soo bandhigi doonaa bandhig masraxiyeed heeso suugaan runtii Allah qiyaabayso oo aad qiyaasi karin macnaha iyo murtida ku jirta waxay soo marayeen kooxda Fansan si gaar ah markan anigu u tilmaamayo dhaqankii iyo asaroodankii iyo sidoo kale murtidii afka Soomaaliga ku duhnayd Number 8 Kadoran Lahan